mandiqada ni bariga dhexe in Mareykanka uu ka baxo si kasto tani go'aanka Mareykanka aysan u noqon karin hadana dhammaan dowladaha reer galbeedka boqorada carabta ayaana dhaqaale ka ahayn in gobolkani Mareykanka in uu ka baxo sababaha aysan dowladahani carabta aysan u rabin in Mareykanka uu ka baxo bariga dhexe waxaa ka mid ah waa ka baqitaanka xasilooni la'aan boqorada carabta waxa ay si degdeg ah ay u waayayaan haddii Mareykanka uu ka baxo kuraastii ay sanado badan ay iska soo dhexlayeen dunida oo dhanna ilaa yurub iyo Mareykanka mawjado kale oo cusub oo dadka aanan muslimka ahayn marnaba aysan jeclayn ayaa xoogaysanaya haddii Mareykanka uu ka baxo bariga dhexe si dhaqso leh waxyaabaha laga yaabo ee muuqda waxaa ka mid ah daacish ayaa laga yaabaa in si degdeg ah inay u soo noolaato daacish ayaa sanadkii 2017 looga adkaaday dalka Suuriya iyo Ciraaq balse weli si hoose waxa ay ka howlgashaa meelo badan oo ka mid ah mandiqadani ka bixitaanka Mareykanka ee gobolkanina waxa ay daacish ay siinaysaa fursad ay dib isku soo abaabusho daacish oo mandiqadani ku xoogaysatana inta aanan Mareykanka ba la gaarin boqorada carabta ayaanan jeclayn sababtoo ah kacdoon dadweyne oo loogaga soo horjeedo ayaa ku bilaabanaya daacish oo mandiqadani ku xoogaysatana reer yurub iyo Mareykanka sidii shuuciyada oo kale halis adduunka ku soo wajahan ayaa u arkayaan iyo in fatuuxaad mar waliba in lagu soo qaadi karo xilligii daacish ay ku xoogganayd suuriya iyo ciraaq dalalka yurub weeraro boqolaal qof ah ay ku dhinteen ayaa ka dhacay angaga xoog badan ayaa xilliga faransiiska iyo dalal badan oo yurub ah ka jiray si weyn ayaana xilliga dadka yurub soo galay loo baaqi jiray waayo waxa ay ka baqayaan ka mid noqoshada dowladihii la dagaalamay daacish danteedii inka aqoonsasho ahaan in dalalkoodiina loo qanxin karo daacish maadaama kooxdii ugu dambeysay oo keliya ay tahay waxaa kale oo jira kooxihii hore sida alqaacida ka bixitaanka Mareykanka ee gobolkani alqaacida si xowli ah ayaa saameynteedii u ballaarin kartaa bariga dhexe awoodda ay ku leedahay ilaa meelo fogfog si kooban mandiqadani bariga dhexe in Mareykanka uu ka baxo carabta iskaba dhaafee xitaa dowladda Soomaaliya ayaa si dhaqso leh ku bunbuni kartaa sababtoo ah silsiladahani isku xirxiran ee ilaa alqaacida caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagan waa Mareykanka dowladaha aanan muslimka ahayn ee danskala ah Soomaaliya oo kale marnaba raali kama ay noqonayaan alqaacida in ay Soomaaliya ay qabsato si kooban qalqal amni oo weyn ayaa soo wajahayo dowladaha Kirishtaanka muxtamalanna waxaa laga yaabaa isbahaysi cusub oo ururadani la dagaalama in wadamadani dhexdoodii laga aasaaso dagaal gudaha ah ayaana mandiqadani ka bilaaban karo sida dagaal u dhexeeya suufida iyo kooxahani ama dagaal u dhexeeya shiicada iyo sunniyiinta ama dagaal u dhexeeya dad shacab ah oo iska caabin ku wada kooxahani sida ay noqotaba tani maadaama ay keenayso in shidaalka uu yaraado dagaaladani aawadii qulqulka shidaalka maadaama uu kala istaagi doono dhaqaale ahaan dowladaha kalena bunbun weyn ayaa wax soo saarkoodii ku imaanaya xoogga iyo saameynta dunida marka loo fiiriyana tusaale daacish waxa ay weeraro kala duwan ay ku qaaday 10 sano ee lasoo dhaafay intii uu dagaalka u socday safaaradaha xarumaha ciidamada reer galbeedka iyo Mareykanka ilaa heer ay noqdaan muwaadiniinta Mareykanka iyo diblomaasiyiinta reer yurub kuwa aanan dunida xor ku ahayn meel waliba oo ay tagaan bam iyo qarax ayay la kulmi jireen alqaacida oo kale inkastoo aanan la hubin in ay ka dambeysay haddana weerarkii 9/11 oo kale Mareykanka saameynta weyn ay gaarsiin karto ayaa weeraradani ay muujinayaan iiraan ayaase laga yaabaa in ay taageerto haddii kooxahani ay soo baxaan weerarada reer galbeedka iyo Mareykanka ay ku wadaan sida qarxii 1996 daamaha qoban ee Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay in iiraan ay ka dambeyso haddana waxaa la sheegay in alqaacida ay ka dambeyso waxaana weerarka 1996 ku dhintay dad badan oo Mareykana sidoo kale haddii kooxahani ay soo baxaan waxaa haddana xoogaysanayo ururada kale ee halkani ka jira ee shiicada ah sida Xisbullah ayaa laga yaabaa iyaduna in ay weerarto bantilmaameedyada Mareykanka ee bariga dhexe 2006 USS Cole weerarkii sida weyn Mareykanka saameynta ku yeeshay kuwani waa tusaalooyin kooban oo muujinayo sida ay mawjada waqti xaadinkani dunida ka jirto ay isku bedeli doonto haddii Mareykanka mandiqadani uu ka baxo dunida in badan oo ka mid ah diyaar uma aha maba ay yaqaaniin wax la dhaho jihaad iyo in dhulka lagu maamulo kitaabka waxyiga ee Alle uu soo
dajiyay hadaba su'aashu waxa ay tahay waxyaabahan aan ku soo sheegay in bangiga dhexe ay ka dhacaan maraykanka ama reer yurub dan ma ugu jiri kartaa iska wadaafay xilliga dantoodi dunida cid ay u taliyeen ama cid ay una qabateen ay saaran xitaa kama ay helayaan si kooban maraykanka hadii uu ka baxo bangiga dhexe dagaal cusub mawjada jihaad ah ayaa adduunka ka bilaabanaya tani tusaaleheedina hore ayaa loo arkay dhaqdhaqaaqii Al-Qaeda dhaqdhaqaaqa Daesh iyo dhammaan ururada kale ee internationalka ah ee mandiqadani hoyga u ah waana sababta maraykanka uu u dhaho amniga adduunka aniga ayaa ilaalinaya waayo haddii mandiqadani uu ka baxo mandiqadani istaraatiijiga ah ururada ka taliya saameyn weyn ayaa adduunka ku yeelanayaan dhinaca kale haddii laga fiiriyo maraykanka haddii uu ka baxo bangiga dhexe la iskana ilooba Daesh iyo Al-Qaeda xilliga in ay qabsadeen kolkaasi gacan ku haynta qeyraadka shidaalka ee wadamadani bangiga dhexe laga helo waxa uu gelayaa gacanta Iran, Ruushka iyo Shiinaha dhammaan dowladahanina waa kuwa ka soo horjeeda siyaasadda Maraykanka waxa ayna dowladahani ay ballaarinayaan kolka saameyntoodii bangiga dhexe ka bixitaanka Maraykankuna waxa ay siinaysaa dowladahani in ay awood badan ay ku yeeshaan qeyraadka shidaalka waxa ay xilliga ay u isticmaali karaan shidaalka qiimihiisi sida dagaal oo kale bangiga dhexe kolka waxa uu noqonayaa meel Maraykanka iyo xulafadiisi cunaqabateen laga saaro haddii aanan xitaa cunaqabateen shidaal ah aanan la saarin qiimaha shidaalka oo ay lacagta ay doonaan ay ka dhigan karaan ayaa bungbung ugu filan dhaqaalaha Maraykanka tusaale haddii ay ka dhigaan fuustada shidaalka $1,000 in ay tahay waa qiimaha dhaqaalaha adduunka oo dhan in uu si dhaqsaha u bungbungayo fursadani aadka u weyn ee dhaqaalaha adduunka oo dhan lagu maamulo Maraykanka dowlado kale oo cadow ku ah in uu ku wareejiyo suurtagal ma aha dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaana xilliga qalqal weyn uu gelaya gacan dowlado kale oo shisheeye ayuuna gelayaa tanina natiijadeedii waa dagaalkii saddexaad ee adduunka in uu bilowday kobac dhaqaale oo gaabis ah ayaa imaanaya qiimaha shidaalka oo aad u kacaana waxa uu hoos u dhigi karaa kobaca dhaqaalaha ee wadamada waxa uuna ka dhigayaa ganacsiyada kuwa faa'iido yar soo saara wax badanna ku bixiya shidaalka tanina qaacida shaqayn karta maadaama aysan ahayn in ganacsi faa'iido yar uu soo saaro wax badanna shidaal in uu ku bixiyo waxa ay abuuraysaa shaqala aan baahsan ka bixitaanka Maraykanka ee mandiqadanina dhaqaalaha adduunka oo dhan ayaa ku xirnaanaya xilliga xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee mandiqadani ka jirto haddii Al-Qaeda ay qabsato halkani ama ay qabsato ururo kale sida Daesh dadka oo dhan waxa ay ku qasbanaan doonaan amiirka Al-Qaeda ama kan Daesh go'aanada uu soo saaro in ay iyaguna ay u jihaystaan ganacsiga oo dhanna amiirkaasi afkiisii kelimadaha ka soo bixi doona ayuu dhaqdhaqaaqoodii oo dhan uu ku xirnaan doonaa sida hadda oo kale bangiyada Maraykanka go'aanada ay soo saaraan dhaqaalaha adduunka oo dhan uu la jihaysanayo kolka cid waliba cidda ay noqoto cidda ka talisa bangiga dhexe go'aanka ay soo saarto ayaa ganacsatada oo dhan ay ku qasbanaan doonaan inay u hoggaansamaan haddii Ruushka iyo Shiinaha ay qabsadaan kolka siyaasadoodii qaabka ay tahay ayaa wax walba loo jihayn doonaa waxaa iska cad ka bixitaanka Maraykanka ee mandiqadani in ay halis ku tahay isaga dhaqaalihiisii sidoo kalena qalqal weyn ayaa dhaqaalaha adduunka oo dhan ku imaanaya joogitaanka ciidamada Maraykanka ee bangiga dhexena waa tiir dhexdhexaadka xulafada Maraykanka ka bixitaankiisiina waxa ay daciifin doontaa isbahaysigani Maraykanka waxaana adkaan doonta in Maraykanka iskaashi in uu la sameeyo xulafadiisii sababtoo ah mid weliba iyaga ka mid ah dhaqaale bungbung iyo caqabado weyn ayaa soo wajihi doona sababtoo ah awooddii ugu muhiimsaneed ee shidaalka ayaa xilliga luminayaan Iran waxa ay noqon kartaa awoodda ugu sarreysa ee gobolka ka bixitaanka Maraykanka ee bangiga dhexe waxa ay Iran ay siinaysaa awooddeedii in ay si weyn ay u ballaariso iyo in si dhaqso leh hubka nukliyarka in ay soo saarato Iran haddii ay nukliyar ay yeelatana Maraykanka iyo dowladihii u diidi jiray kolka subax cusub ayay ku waabaraysanayaan xilligaasina iskaba dhaaf in ay Israa'iil ay dagaalantay in ay jirto ayaaba dood weyn ay ka dhalan doontaa sidoo kale Iran maadaama waqti xaadinkani dowlad aktiif ah oo wax soo saarkeedii uu fiican yahay ay tahay iyada ayaa noqon karta iyada ayaana u dhow in ay si fudud mandiqadani isku ballaariso
احتمالاً أوروغادة كالة إيا إيران أيانا كولكا مندقة دانسي وين أوكو دغال ميدونا سي كوبان جوغي تانكا مرايكانكا إيا بانغادة دولة بادن أو عربة إيا حتى صوماليا أيو كوراستو دي دمانت أوكو يهي وانا سببتا أيسان مرايكانكا دولة هاني بانغادة كجرا إيا كوا أفريكا با أيسان أوكو هون إيمان كارين هوغامي ياشي إسكو دايا إن مرايكانكا أيكو هون إيمان تاريخ دايا هوري أوكو دانسامين سي كوبان بانغادة مندقة داني أودان إد مرايكانكا آنان كموقف أهين سورة قلمها إن أي وحكا نقطو سورة قلمها إد مرايكانكا كسوهر جيدا داني هسينا كهر إمانيس إن أي وحكا نقطو إن دولة هران قلباتك إيا مرايكانكا دوني دا أي قبصدان بقول كيبا كنتم وحكا بادان ومنفعة مندقة داني أي كهليان عربتانا دون وين أي كعيانيان